waxa muddooyinkii ugu dambeeyay saameyn weyn ku yeeshay baraha bulshada ku kulanto saddex xalif la ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland oo haween dadkuna ay u fasirteen inay tahay arday dariiqa maraysa ugu gacan qaaday mid ka mid ah shaaraciyada magaalada Hargeysa intaasi kadib waxa saddex xalif lahaasi si rasmi ah looga saaray ciidanka booliska Soomaaliland iyadoona gabi ahaanba askarigaasi shaqadiisa laga ruqseeyay hadaba marwe ifrax oo ah gabadha oo askarigaasi shaarica ku dilayay ayaan booqday sheekadani ayaa ana dhex martay dawdayaal hadda waxa barbarkayga fadhida Farax Cabdi Yuusuf oo ahayd gabadhii ninkeeda oo booliska ciidamada booliska Soomaaliland ka tirsan uu ku farsaaray bartamaha suuqa magaalada Hargeysa bal Farax adiga ku soo dhawaanaya telefishinka Star bal arrinku halkii uu ka soo bilaabmay sida arrinku waxa sidee wax u dhaceen bal anaga iyo bulshada ku daawanaysa bal faahfaahin naga sii gabadhii dhibana ahayd ee maanta dhawayto loo shaaraca lagu dilayay ninka askariga dilayay waxaan ahaa gabadhiisi muddo badanna way soconaysay imiko kaliya tama aha dhowr goor oo hore ayay saasi ugu dhacday oo badan ilaahay iyo bilaadankiisa waa ogeyn dowladun baan i ogeyn imika iyo haatana way ka fashilantay maxkamad ayuu arrinkayga ku jiray maxkamad baan ku jirnay maxkamad baan ka soo wada baxnay markaan maxkamadii ka soo wada baxnay ninkii ayuu ninkii soo daba galay gaari buu watay gaariga taliyuhu watay markii soo dabagaanu bas baan soo raacay markan baskii soo raacay ayaan ka degay baskii markan ka degay ayaan dukaanka saa ugu talaabay dukaankii aanan saa isku hortaagay oo dadkii salaamaya ayuu gaadhigii tulaamada qarkay soo dhigtay ugu soo degay kadib uu igu soo talaabsaday igamabuu halin halkaa tu kumbuu qabtay markii qabtayna wuu jiidee gaadhigii agtiisii wigeey galbigii uu gaadhigan ma galay baan ku uri waan isla xarbinay meel baan dibadna cuskaday gaadhigii wuxuu sir qasab ku gali qasabana ku gali waayayna wuu idilo baftiga saaray bu samaystay wuxuu dhawayay gacan horeysay ilaahay umadiisa waa in marqaato way taagnaayeen goobta gacan kaga maan horeyn mana anigu daandaasan isaga ayaa soo doontay FTV qasbayay dilayay qasab igu raacna way ahayd waagi bariga guud diraiska uu igu hanjabi jiray iyo baaskoolo duxiran yahay sakad walba iyo luuq walba uu ii galay nafti ilaahay igiri ayuu suukay keenay diraiska umad waxay moojisay ninkani diraiskan ku labisan yahay inuu aniga ii soo xidhu u labisan yahay 24 saacadood horteeda ayuu taagnaa jiray isagoo i labisan oo kolba qoray sita kolba baaskooladii sita oo dadku markhaatiyiin isagoo saa u sita inuu saa igu dhaaranayo oo baaskooladii saa iskooga soo jaro uu igu dhahadaan kugu tuujin waayo haddii qolba way igu dilaya imakala aan la hadlayo ayay igu daran tahay qol ayaan ku jiraa dibadda uma baxo nawdaas uu ii dhaaranaya ammaan ayaan la ahay haweeney macbuudka ayaa ciidamo malaa'ikay diray inaanan garanayn ba ilaahay igu yahay dadkii eelaanka iga duway kamarada wallahi baanan garanayn oo billaahi inaanan garanayn isi wax alla waxay ahaayeen anigoo madluuna markii layga furfuray in xaafadeedii tagay ayuu fiiriyo magaalada ku dhacay magaaladii qaylinaysa ayuunba ku hambibareen arkay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud telefishinka caalamiga Star TV magaalada Hargeysa.